dalka Mareykanka waxaa dhawaan laga xusay xuska 18 May, waxaana munaasabadaasi soo qabanqaabiyay xisbiga mucaaradka ah ee UCID. Khadka waxaa hadda si toosa ugu jira xogayaha saxaafadda ee Cismaan Yuusuf. Ugu horreyn xogaya ku soo dhawow faahfaahin naga sii xuskaasi. Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Cabdiraxmaan British, waan ku salaamayaa. Su-aashaada ugu horreysa haddii aan ka jawaabo, haa walaal, waxaan ku qabanay May 18 magaalada Minneapolis ee waddanka Mareykanka, iyadoo ay jirto lockdown oo aan la ogolayn 12 qof wax ka badan inay isku yimaadaan. Haddana dee dadkeen reer Somaliland waddaniyadu aada bay ugu dheehan tahay, oo waxa weeyaan dee waxaynu nahay mataqaanaa dad dalkooda iyo dadkoodaba jecel. Marka annagoo taa ka duleyna, waxaan sameynay in aanu dadka isugu yeedhno oo meel park oo fagaaraha isugu yimaadaan, laakiin qof walba gaarigiisa ku jiro. Dadku runtii aada bay u badnaayeen. Qof walba annagoo ilaalinayna inaanu maaragtay aanay dadku isku soo dhowaan oo distancekii loogu talagalay ay sharcigu dhigayay isu jiraan. Haddana inaanu shucuurteeda Soomaalilandarnimada ku muujino halkaas, runtii si fiican bay noogu dhacday. Asa gaar ahaan xisbiga UCID baa soo qabanqaabiyay madaxda sarsare xisbiga UCID ee waddanka Mareykanka, dabcan xisbiyada kale iyo guddoomiyaha jaaliyadda iyo dhammaantoodna way nagala soo qeyb galeen. Runtii xafladaas si wanaagsan bay noogu dhacday. Dee waxaanan anigu halkan nuga faa'iidaysanayaa dhammaan shacabweynaha reer Soomaaliland ee adduunyada guda iyo dibadba kala jooga. Waxaan leeyahay, waxaa loo baahanyahay waa waqtigii aynu isku tashan lahayn, waa waqtigii aynu midoobi lahayn, waa waqtigii aynu iska iloobi lahayn wax kastoo dhexdeenna oo aynu hore u socon. Xogayo sare, aad baad u mahadsan tahay. Caalamkii waxaa saameeyey xanuunka COVID-19, bal sidee buu ku yahay qaaradda Ameerika? Haddii aan ka jawaabo walaal su-aashaada labaad oo ah sidee buu u saameeyey qaaradda Ameerika, horta qaaradda Ameerika dee waa Mareykanka iyo South America iyo North America. Runtii baalkani Ameerika keliya ma saameyne, wuxuu saameeyey caalamkii oo dhan dhaqaale ahaan. Waxa weeyaan dee maadaama North America ay dhaqaale ahaan waddanka Mareykanka iyo Canada yihiin waddamada ugu dhaqaalaha badan leh, dee adduunka waa kala xidhan yahay. Runtii waxa weeyaan shaqaalihii waa la joojiyey, lama shaqo tegi karo. Dadku boqolkiiba at least 50% guryaha, wixii professional guryaha ka shaqeeya baa la yidhi, wixii magaranaysa hard labourka ahaana waxaa la yidhi guryihiina jooga at least 75%. Marka adduunyadii oo dhan way istaagtay, dee dhaqaalihii caalamka hoos buu sii socdaa, lamana garanayo cudurkani inuu dee magaranaysa waqtiga uu qaadan doono inuu joogo. Iminka isteedada Mareykanka waxa weeyaan qaar badan baa dee dhaqaalahoodii aada hoos ugu dhacay. Marka dadkii waxay leeyihiin balbaalkan cudurkani ha iska jiro, ha socdo, laakiin waa in shaqooyinkii la furo oo dee wadooyin waddo kale la maro oo protectionkii la sameeyo, maskan la xidhanayo iyo gloveskan iyo waxaan inta la xidha. Haddana dee shaqaalihii shaqadii ay socoto, waayo haddii aanay dee dadkii shaqaynin, dee waxa weeyaan lacag ima soo gelayso. Iminka waliba labadan waddan ee Canada iyo Mareykanka labadoodu dhaqaalaa bay haystaan, oo dadkooda wax stimulus package laydhaa bay u sameeyeen, oo ah in jeega guryaha loogu diro dadka si aanay maragtay guryahooda iyo waxooda ulus karayn oo dee ay ugu noolaadaan. Laakiin haddaad eegto waddamada South America oo Brazilia ay ka mid yihiin iyo waddamada waliba kasii liita, dee waxaad arkaysaa inaanay dadkii guryihii joogi karinba. Oo hadday guryihii joogaan, dee waxa qofka inuu gaajo u dhinto iyo inuu cudurka u dhinto, labadaa mid umay noqonaysaa. Marka runtii waa masiibadee adduunyadii sintay, oo qofkii super power ahaa iyo kii dee